نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام دلشدي سكهر دعوين كدعي لما دعوه وين أيا دعي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنتانو دولانين كهر أو أنا بدون ذلك صابير أنا قو دون يا كعبة دي أو ياشا يا أبا ياشا كل دعين ترين إنا بربريو سدي بدي ودين سا لما بقول حالات وجيلة وحكولي كعبة دو حيلة دعي رب إلى شنايا جيلنا أنا قايا رب أو أنا قايا إلى شنايا كعبة رب جد بإلى شنتو أنا وهذا التاريخ الجاي تا أدو مارت وحوي أنا وهالشيء الجيلي ماي لكن أنا قول لما بدي بقول حالات إن كانتوني لو بدي سبق الله هذا حالات بوعي عليه بالله يرحمه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ داول يا الملك استودع فهد دوني دنا جلس وعطان كسر دوادا برنامج كني سويال كدوني الإسلام كا. برنامج كأنه داود يال سويال كدنيا الإسلام كا أو أعلى بعد كد داوتان شاشة دا تي في عالم جاء عد كبر جاء أفريقيا. and وحاي نقصو شرني أو إنه حلقة ذي هي تنكهو الرئي كقصو هذا اللي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنتان صباح كهر حالة صدا هيد يصور كي مقال كي أي بلشوي بلشوي كعالمكو أي لحين ما أنت حلقة دينا حلقة دي صدحات وحن كجور هم دونا هدي الله ود لو قلادو نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام دلشدي سكهر دعوين كدعي لما دعوه وين أيا دعي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنتانو دولانين كهر أو أنا بدون ذلك صابرين لما دعوه وحي كلا هاي أنت كواد نبي عليه الصلاة والسلام أوجي والله جم كعابي شري عبد المطلب وها نبي عليه الصلاة والسلام أوجي is aya maal maalmaha kamida isagoo hurda kaabada hoosteeda hurda ayaa u riyood waxa ku riyooday nin toosinaya hurdada ka toosinaya oo leh abdul mutallib oo kaco eelka leeyahay zamzam ka qad wuliba meesha ya halka ay halkana uu ku yeelay eelka zamzam wa eelka aad maqashayn daawadayaal ee biyaha barakeysan laga soo saaro wabiyaha la inoogu keeno hadii jeel dadka markay xajka qabtaan ay hadiyad ahaan noogu keenan weeyaan waal taariikhiya waal ka soo bilaama muddo dheer jiray oo ka soo bilaama nabiyullah ismaaciil alayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullah ibraahim ka soo bilaama weeyaan waal sababtiisu ay ahayd jidhi horaba iyo qaabku ku yimi ama qaabku ku bilaamay hayd nabiyullah ibraahim alayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay amray xaaskiisi iyo inankiisi Ismaaciil oo markaa aad u yara oo ilmayro la xambaarsan yahay inuu kaga tago meel cidla oo halkay magaalada Makkah ku taalo waa meel saxara dabcan halka inuu kaga dhaqaajiyo ehelkiisa xaaskiisa iyo ilmihiisa yar ayaa Ilaahay amray Nabi Ibrahim (alayhi salaatu wasalaam) wuxuu ku wargeliyay xaaskiisi waxaanu ku yiri Ilaahay sidaas uu amray inaan barta idin kaga dhaqaajiyo xaaski waxay ahayd mid mu'minad ah in qalbigeedana uu iimaan buuxiyay waxay ku tiri Nabi Ibraahim (alayhi salaatu wasalaam) hadii Ilaahay saago aamiyay oo saako amray iska dhaqaajiyo iska tag Ilaahayna dayici maayo dabcan Ilaahay ma dayicin Nabi Ibraahim (alayhi salaatu wasalaam) mid kamid ayuu ahaa imtixaanadii uu maray ee waaweyna dadku u jeclaa baa meel cidla kaga tag amarkaana uu qaatay waanu kaga tagay ee hooyadii ee Ismaaciil iyo hooyadii baa ku soo haray goobtii oo magaalada Makkah barta ay imka tahay iyo dhulka xaramka ee barakeysan ee dabeytana ee waa meel saxara waa meel jaaqla oo aan cid deganeyn waxay markaa hooyadii ee isku dayday inay ilmaheeda biyo u doonto markaa waxa la tilmaamay dhalanteedka oo inta badan ee biyo u ekaado markuu ka fog yahay in ay markaa waxa weyn kolba labada buurad ee Safa iyo Marwa lagu magacaabo ee imka dadka xajka taga ee rugniga weyn gudanaya dhexdiisa la sharci gareeyay inay markaa waxa weeyaan ay ordaan oo labada buurad dhexdooda ay ordaan ayaa kolba buur bay ku cararaysay baa la leeyahay marna Safa marna Marwa iyadoo markay taa tagtana ta kala dhalanteed kuuga muuqanayay dabeytana iyadoo xaaladu ay adag tahay oo sidaa ku sagantay hooyadaasina ay aad iyo aad uga warwarsantay ilmaheeda yar ee haraadan iyo meesha jaqlada ah ee ay joogto ayaa way ku soo noqotay marka meel cidla bay dhigtay dabcan oo meesha agtida iyadoo markay inay biyo doonta bay isku dayday way ku soo laabatay oo ilmihii yaraa waa Ismaaciil oo cidbaha marka carruurta yar waa kuwa cidbaha dhulka la dhaca hadii jaraale oo labadii cidbood ee yaryara ee markaa dhulka la dhacayay labadaas ay biyo ka soo boodeen
أي أتمي دبتنا بيه وحيس كده ده إنه يجوجيسه أو أي ساي بيها أو مرتي أو مرحستو أما بيها سأنا وجي عن إلا ووحي باهدا يوقبتي طبعا دبتنا وحي تري إرجع زمزم ومعنيه دي هي اللي قد عرفوا مرك الله يجو جوجسو بيه بمركا مصير أي كسوس مس وعيل كذا كسب لا محلقة وعيل بركة يسمى بيها أنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحش شجع كل بوح اللعبه إن الله سبحانه وتعالى وقوة قليه الكاس ومدد ديرها أي تاريخ بضم بعد عن كده مثل النبي إبراهيم هو تاريخ فوق أيوه حلا جانا كشكنا والنبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وأبو الأنبياء وأبيه أنبياء النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام وتاريخ آدي آدو فوق ومر كان مدد دير لجسوري عيل كويس كباب أي وما صحمي dulka saxaraha hadii jira waxa lagu yaqaan in ciid farabadan iyo wax badan uu keeno dabeytana uu masaxmay ciid taqaana haba yaraatay ma jirto eelkina sidii taariikh ahaan waa lagu hayaa laakiin bartiyo goobtu haa lama garanayn sa ogid abdul mutalib oo nabiga awowgii ah oo maalinta jiifa kacbada hoosteeda ayaa ku riyooday in la kaco abdul mutalib oo meel heblaayo meesha caynkaas eelki zamzam loon jiray ba ku aasan ee qod oo markaas soo saar abdul mutalib mu garanahay in isagu halku dabcan eelkaasi ku yaal laakiin taariikh ahaan uu eelka uu maqlay waanu oga waxaanu gartay in yahay eelki barakeysna ee Ilaahay ka waraabiyay Nabi Ilaahay Ismaaciil (alayhi salaatu wasalaam) saawgeed uu dhaqaajiyay uu kacay waxaanu qaatay la madarqisi suu eelki uu qodo eelki uu qodo waxa la socday maalinta inankiisi kalida ahaa ee uu dhalay xilligaas dabcan Abdul Muttalib inama badan buu dhalay waan sheegi doonaa laakiin si xilliga inankiliya tajriib baa la leeyahay carruurtiisa waxaan lagu magacaabi jiray Haris ibn Abdul Muttalib isaga ay Haris baatiga goobti dabeytana way qodeen markay qodeen waxay soo saareen oo ay ku guuleysteen gaareen eelki Zamzam iyo afkiisi iyo xakamahiisi ee xakamahiisi ayay gaareen dabeytana biyihi ayay soo saareen halka marka marayso quraysh way ku qabsatay Abdul Muttalib eelkay sida loo maamulayo iyo cida gacanta ku haynaysa aakhirkii ugu dambeeyay muran dheer kadib waxa loo ogolaaday in isaga iyo duriyadiisa ama caruurtiisa ka dambeysa ay maamusho eelka iyo qaabka looga cabbi doonaba in Abdul Muttalib Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu weydiistay in hadii uu inama badan siiyo inama badan haduu siiyo wuxuu ku nadiray nadirku waxa weyn inaad isku waajibisan waxan waajib kugu ahayn xulo Ilaahay haddii caruur badan siiso waxan ku balan qaadaya mid kamida caruurta inaan gowraco oo adiga darta inaan u gowro Ilaahay wuxuu siiyay Abdul Muttalib toban inan ayu sii wa inama aad u tira badan markay tobankii inan dhameystirmeen ee inamada bateen dabcan ayaa u doonaa inuu balantiisii u fiyo carabtuna seen horaba u soo sheegney waxay dad balanta ku wanaagsan dhaqan ahaan ay ahaayeen waana markii diinta islaamku tabana dhaqanka halkaas laga sii xojiyo dadku inay balanta ilaaliyaan ayaa aad iyo aad xoog loo saaray een sidoo hadaba nadirkiisii iyo balantiisii u fiyo ayuu inamadiisii isugu yeel waxaanu ku yiri waxaan ku nadiray inaan midkiin gowraco oo waa horan ku nadiray ilaahayna wii u ofiyo maarta wii siiyay 10 ka carruur aha saa ogeed mid kamida ayaa la gowracay diyaar garoob uu qori tuuray si cadaaladu noqoto nasiib darro ha yeeshee qoriga wuxuu ku dhacay carruurtiisa kuugu jecelaa oo ah Abdullah ibn Abdul Muttalib oo ah Nabiyullaahi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) abi wa ku carruurtiisa ugu jecelaa dabcan ayuu markii qoriga ku dhacay uu ka biyadiido odag mar labaad buu hadana waa la qori tooranaya hadana Cabdullaahi buu ku dhacay Cabdullaahi iyo markaa waxa weeye geel ba hadana uu soo socay ilaa 10 halad ba la sheegaa uu qori tooray ma Cabdullaahi ba la gowracay mise 10 ka neef geela markasta qoriga tooraba Cabdullaahi buu qoriga ku dhacaa oo nasiibku soo baxaa inuu yahay kaysagu la gowracay waxa la sheegaa ilaa iyo uu gaaray geeli 100 halad oo geela markay 100 soo kalbo 10 ugu dareeyay ee marba qoriga dib ugu tooray Cabdullaahi ku dhacay ayaa aakhirkii ugu dambeeyay 100 neef oo geela ayaa u gaaray markii dambe ayaa 100kii halaad ku dhacay qoriga 100kii halaadna halkii buu ku gowraco gacantisa ayuu ku qalay ayaa la sheegaa sheekadaas markaa waxay dhacday Nabi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) intaan u dhalanin koor qodobka labaad ee dhacay waa qisaa caan ah oo wada taqaanaan Qur'aanka Kariimkaana Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nagu faahfaahiyay oo inoo sheekay waa qisada caanka ah ee la qisatay ashaabil fil qisadii nimankii maroodiga u saaxiibka ahaa ama ciidamadii watay maroodiga sheekadaasi marka la soo ururiyo waxay tahay nuxurkeedu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa Qur'aanka ku sheegay alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil
فجعلهم كعصف مأكول مفسرين تا هي تاريخي هنود بقى صدن صدن بيكوسا كابن حيلان كوب وحشري شري نن بقرة أو يمن هيستي أما يمن حكومة شري نك أسر كيسو وحكسو كذي لون كل لون شري حبشة ده أم بقى توبية أيو كسو كذي نك أو حلورين شري أبرها أيام لقمة عابد شري أبرها يوحو كل اسم مجال هذا صنعاء وطن كيمن وعاصمة دائما كدبعا يمنة كنيسة وين أيو كرسة كنيسة أو كذي دول سوا حويان مرت إنتك عربات عربتها مشركين تا دبعا لكن حرم كيو كعبة وينية هل كانت جاي أصنام تودي وحدة كعبدة كعبة دون أيو تهم ملا يكون توافنا يمدان تتكا إنه كسر لحيو استراتيجيان ووسر لحيو مجال هذا صنعة ويسوق مركا ومملوك عندك وهاي لكن سي عربتو لك بيت القسم وينو حتى يمن كوي كنولا سفر دير بيو قلان سيدا اوتاقان مغالا دا مكايو يكا عبدي سو چيرين كهيت هل كانا ويسو طوافان مركا هل كاشا يكادو مرايسو ايا ابراها وحو كود عارتين انو سو بربرون دونو كعبادان عربتو وينينيسو اي سفر كا دير او قليسو سي مركا وكاو بربرية دينا كان كيسان يكني سدانو لسي مركا دادكو يماتان وحالا الى هل كاسو لغاتي عيدان ترابضان بوك حيستي عيدان كا مروديال ايا قاديد او حاحلقا لاديك سنشري دمعان مقالا دا مكا مركو كلو وادي ايا او مركا كلو ويهي ايا مقالا دي نسال لكن اانو قلين ايو ننتري وابرهي نين لايدا هذا مكا عيسا حناطا ايا وحو اتري ايا مرهير مكا وحانو كو يدي رهير مكاو ايا وحاوي يعني وحا دو بيسا رهير مكا ايني مقالا دا اسكا قبحان انا قلت قالوا ماني من لكن سو حنومي ان كعبد البربري انك حناده وحسي سعده وحتي مغالده مكه وحو لا كلمه نبي عليه الصلاه والسلام اوغي وعبد المطلب اه مركا كهرنا 200 هلادو جيله وعبد المطلب لها بلا شيغا ومغالده مكه اهريره داقي اي ابرهي عيدمديس اي دحين او اي قاتين ان مركو حناده او تغي ان نك لون جرى عبد المطلب aya wuxuu ku yiri Abdul Muttalib oo adiga iyo Quraysh ba ogeysii magaalada inay iskaga baxaan iyo Carabtaba waxa yeelay ciidanayd ina awood u lahayn ayaa halka soo socda oo imaaratay Muroodiyan ee nawata ciidan farabadan marka ee ah isla markaana uu hoggaaminayo ninka la yiraahdo Abrah oo ka soo jeeda dhulka Xabashida Abdul Muttalib wuxuu ku yiri haye waa okay laakiin sa ino geey oo ay kaxe ninka bal hoggaamiyaha ee soo weeraray kacbada iyo maartay meesh soo weeraray aniga geelay igi dhacay bal hada igi xunaada ayaa soo kaxiyay Abdul Muttalib waxay soo socdaan ba waxa loo keenay Abraha iyo halku deganaa oo idan dalbaday inuu u soo galo dabatan uu ogalaaday Abraha tabaan waa nin boqora oo hoggaamiya oo meel buu ku jira lagu ilaalinayo uu soo galay markuu soo galay Abraha aad iyo aad uu soo dhaweeyay wuxuu arkay inuu dadka waaweyn uu ka mid yahay nin heybad leh inuu yahay buu arkay soo dhaweyn fiican buu sameeyay waxa uu ku yiri Abdul Muttalib maxaa doonaysaa wuxuu yiri waxaan doonayaa anigu 200 geel aad iga qaatay aniga lahaye 200 baan rabaa Abraha wuu yaabay wuxuu ku yiri aniga oo doonaya kacbadii awooyaasha iyo aabayaasha ku dhaadan jireen inaan burburiyo sideebaad ii weydiinaysaa 200 halaad oo geel ah wuxuu ku yiri kacbadu waxay leedahay Rabbi ilaashanaya geelna aniga ayaa Rabbi u ah oo aniga ayaa ilaashanaya marka kacbada Rabbigeed baa ilaashan doona waa hadal taariikhda galay taa adigu maartay waxa aanu hawshayda gali maayo laakiin anigu 200 halaad ee ka doonay 200 halaad baa u celiyay baa la yiraahdaa een dabadna uu ka tagay Abdul Muttalib Quraysh buu u tagay reer Makkah wuxuu ku dhis kaga baxay magaalada way ka baxeen jixjixiyada iyo tooxtooxiyada iyo buuraha ayay markaa galeen way saasi kaga faaruqeen waxa la sheegay Abraha ciidamadiisi iyo markaa maroodiyashiisi buu ku soo eekaysiiyay kacbada isagoo doonaya inuu cagta mariyo oo burburiyo laakiin si hadalkii Abdul Muttalib ay ahaa kacbada Rabbi baa leh oo Rabbi baana ilaashanaya ayaa dhabobayo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Abraha iyo ciidamadiisi awooda isbidayaba wuxuu ku soo kiciyay shimbiro shimbiro yaryar waa maroodiye shimbir waa awooda Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sida ay maaratay inaan awooda Ilaahay cid hor istaagi karta aanay jirin ayaan ku qaadan karnaa ee waxa la sheegay xagga jidda iyo xeebta inay ka soo kaciyeen shimbirahaasi waxay sidaan saddex dhagax mid afkay ku sidaa labana cagaha ayay ku sidaa waxay ku dhufanaysaa ninka iyo maroodiga wataba dabatana way ka dhaxbaxaysaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka sheekeeyay nimankaasoo faj'alahum ka'asfin ma'kul sidii balla taaqay oo kale iyo markaa waxa weyn cagta la mariyay
أي نمك هسه نقدم. إن أبرها هو بحصدي وحلا شجسه قابط كمود دمانين وبحصدي ده كي يعيب كتشرين وحيد إنت ميونا وحيد كلا ويا عين مجال ده صنعاء يهلك الدجنامر كوكسور ده ويا هي أيه الله شجع إنه دير كي يطبق وكرد عين تدنا هلك إنه سحن وجوير ده سقنا. مرك الله أيه قش كداس قصة الله ياب كلا إلهنا القرآن الكريم كإنه قش كي يكعبض يسود مرك أول عليه وحنا كقاعدة كنا أفر قضب قضب كواد وحويان شرفت أي لذا كعبده أي الله ينوع عضيني الله ينوع حقك شنيه لبا سكستو عدوجه يمرك هو حويان عيدا ماذا يوفر بدنيهين ما أود كرنا أود إله إني الدقيقة هو استعجل سكستو قالوا أي أود يحب أي صب بدن أود إله هدو أديكسدو دقيقة مهور استعجل كرنا أو إسمع لين كرنا قضب كسد حاد قصة واحد تلمامسا واحد عضيني سا النبي محمد عليه الصلاة والسلام النبي نمديسا ما دام كسر بيج أنت حلي صلاة كورة شيء النبي محمد عليه الصلاة والسلام بالوينية كعبد ما دام إلى لي يد الله شذي النبي كسر بيج أنت وحي كده أنت هاي النبي محمد عليه الصلاة والسلام والنبي نقطانه قلب ككحجة كلا لقى قادني وحويا إلهي سبحانه وتعالى جرجة حرم ضله بيت الحرام يسدو إلى لي من أرك كرنا إنه إلهي كي إلهي أبرهي عيد مديسي وصخين لهاي قالة دي قفسان لهاي كانت دقينا ماذا أيدتك ومسلمين تقول الملك سي تشوغان أيكو همية قفك سوى مسلمين قمدي وحمر أنكو همية ويو الكسيه إنه كدبو كعبادة إسلامك أنا كسو عبادست برنامج كيني سويا لك دوني دي إسلامك ومانتا أنكو سو قادن نعم محمد عليه الصلاة والسلام إلي شدي سي كهر لابدي قصير دعا إيكالها قدستي عيل كيلو لنشري زمزم iyo sheekadii kale ee nimankii loo oran jiray asxaabtii maroodiga iyo ninkii abrahaay wixii ku dhacay intaasan ku soo gabagabeynayna intan barnaamijkan oo kale isugu maneyno waxaan kaga tagayaa salaamu allah aleikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet